kibaaru dibiga horta min caalooyinka ilaahay ku manaystay somaliland somaliland geel ari lo dibi awr iyo khayraadkii bada oo dhan buu ilaahay horta siiyey waa that's why ayn somaliland iskeed u taagan tahay iyadoo cidina caawin imika dibigaas noo ciisa qarniyo hore ay noogu dambaysay halka maanta ay joogna magaalo xayd beertaa ah ayaan ku aragnay iminka kaasoo cawaandanimo wuxuu ka qabo bahalkaasi iminka waa diyaar cadiga iska kiceliyo wey dagaal buu diyaar wey dagaal buu diyaar wey nagu soo dhaqaaqay waxa weeyi wuxuu sameynayay uu lugtaa sidaa u lahaa waxaa loo yaqaanaa fresho uu furanaya ama uu gaarfaraya ma garatay wakaa imika inagu inoo furanaya wuxuu isku diyaarinayaa waa dagaal soo socdo weeye haddaad xisla haysaan waa diyaar wakaa dhinac isku berbariyey somaadkan angalkuu lagaga dhufan lahaa way yacni kalsoonida uu qabo ayay moogta inagu arrinta badan dadkeenu geelleybay geelleyda aad ammaanta iyo waxaa kuwwaa layloobo qoladan loodu aad uma ammaan badnaa geelleyda dee meel walba dhan walba u jeedhay laakiin waxaad ogaataa bahalsaa dibigaas balbalay mato yacni wadarkiisa markuu ina soo arko halkaa inaga soo arkay garashada uu leeyahay inuu geel wax eebiya kuu sheegayay ayuu gartay inay wax ku soo kordhin dagaankii dagaankiin wax ku soo kordhin sabadii a ku noolaa markiiba uu gartay inagoon uba soo dhaweynoo musmitir usoo jirna ayuu gaarufo bilaabay yacni waxa weeye soo socda soo socda alkuntaaaraya ilaa gacan la saara mooyin u argoosta laakiin karin ka hor buuba dagaal fahmayaa inuu cidii soo gashay dagaankii sabadii dagaal isku inu inu balaayo la socdo tashankiisa muurkiisu iminka u degaya in yaroo cadhaa kusoo hadho wuxuu sheegay waxaan maanta kugu haysta sabada yareedeed nimcadaada dhex joogtay waa deegaankaagi waa lagu soo doonta waa lagu soo doonta marka iminka lakiin cadhadii hore markuu arkay aynu hore ugu degdegi weynay ugu tegi ugu tegi weynay tashankiisiisna uu yar degay markii ahaa iminka midabkan dibigan maxaa loo bixinaya marka haddii magac u bixiya las idhahdo waxaan oran lahaa dhiinle dhiinle markaa sidaa isku wada taagan yihiin waa qinti harqoodkiiba marka orsa la saaraya waxaa la gelinayaa bahaladan oo la yidhaahdo harqoodku waa kaalkee saaran marka harqoodka ma yahay labada yaryaree waxaa la yidhaahdo iyagana labada qoriya qoorta dhinac dibiga kaga jira labadaas ayaa lagu xidhaa ingishina waxaa la yidhaahdaa xarigaayara isku haya ee labadooda isku haya dabadatanugigii baa la tegaya waagartaalkaasu ka bilaabmaya xarigaasa haya dabadatanugiga marka la tago waxaa ku xida irsidii intaas ka koobay weli waxaa jira bahal yaroo lagu sugay warbaashii lagu sugayna maxay ahayd waxbaan maraha nugi marka nadal nadal iminka dibidu waxaa sankaad ka dololisan marka sanka laga dololiyo maxaa la dhahda sanka laga dololinayo marka sanka laga dololiyo waxa weye marka la layliyo ee la rabo inay wax lagu qodo ee iyaguna yar diidan yihiin baa sanka laga dololiya waxaa la barayaa markaa sidaa ay u wada soconayaan ay qalabka u wadayaan baa loosan wadayaa fuunyadaasaa lagu xidhayaa dabeeta waxa dhacaysa kolkay la qabsadaan iyagaa hayi noqonaya sidii geeloo kare haraash bay noqonayaan haraash bay noqonayaan waa laga sii deynayaa sanwadka marka halkaa waxaa kaaga soo baxaya habka laga qaatay tababarka askarta iyo cid walba waxa weye wuxuu ka imanaya in la carbiyo marka hore wax walba in la carbiyo waxaa kaloo weliba ka maqan oo
maanta jacayl adduunada covid 19 kuwa ka wareeriyay waa kan bini aadmiga cafuufta iyaga loo xiray halka sidan oo kale markay tahay beeraha beerta sidan loo baaqbaaqayo cafuuf bay leeyihiin sidan kan aanu dadku imika garsan yar oo kale ayaa dibid leh cafuuf leeyihiin cafuuf leeyihiin marka wali waa yaab ilaahay dano iyaga saaba looga dhigaa waasa nur yusuf oo deegaankana waa halkeed halkaan aan joognaa waa magaal xayd magaal xayd oo ka tirsan gabiile gabiile aan waxaad wax nooga sheegtaa heesii dibida maxaad ka haysaa marka beerta lagu qodayo heesaa hawleedadi maxaad ka haysaa leeyso wad ka ma salaalo shashada lama dhuuxo shansha dheeri gamaale shansha shan halaad kuma siisto shakad lagu qorigii gabadh saaximeen mooyee shan halaad kuma siisto waa dibida laga hadlaya kibaarow dibida lagu heesay marka beerta lagu qoday dibida lagu heesay marka aad heestaa u tirso dibi wadeed muxuu dareemayay marka socod socod iyo dhaqaaq iyo dhaqaaq buu yeelanay halkaa kibaar waliba aanu kabee waxa qolwadii arkay qolada geelu in geelu loo gabyo oo ammaanan ninkaasi imika wuxuu kuu sheegay inuuna geel shan halaado geela inuuna siisan karin oo beertaasu qodaya dibi beertaasu qodaya beerta munaaficeeg waxa la haysan karaa intee kajad kajad qoladii geelaydii markay maqlaan shan halaad kuma siisto arme meesha dagaal ka dhacayo rabishka yimaada mar hadii markaan idhahno qoladan ree gebel marka tale dibiga shan halaad siisan maayo aa dagaal baa meesha ka dhacay baan umalayn maqolada aan beeraha aqoon haye misasida madaxweyneheno kaloo isla yaqaana beeraha iyo geelaba dadka beeraha aqooni waa laga yaabaa inay yidhaahdaan waar bal eekii reer galbeed siday caayeen iyo laakiin qolada xoolahooda dhaqata beeralayna wuu yahay geelayna wuu yahay waa garta marka waxaan rabno yaan dhiri gala waxaan rabnaa in la tartansiiyo dibida qoto iyagana sida geela loo tartansiiyo waa dhaqankiini hore in la dhiri geliyo dibidaasoo nimisa kaa weyn dibigaa weyn halkaa xidhan ee la naaxiyey waxaan rabaa in iyaga la tartansiiyo oo wax soo saarkii dalka lagu tarto maxaa madaxweynaha cidsigaasa midu gudbinaa madaxweyne oo leer madaxweyne qolo geeli ha ku tartanto qolo fardi ha ku tartanto qolo dibidii ha la tartansiiyo wacaynka ayo beer qodistii way soo saarka ay aad baad maadsantiin.